بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي أحمد محمد علمي كسو دوادا عشر كسدحات برشادة يستعمال كبروغرام كحسابات كليلادو بيجستريغا عشر كان عشر كي كوريي وحين كسو أرغني سيدا لوغيليو لونا أبورو أوبيني بالانسيسكا كاران كستماريسكا كستماريسكا سلوغيليو and your opening balance is good. And waxaan kala soo aragnay sida loo geliyo vendor risk iyo balance gooda iyaguna. Waxaan kala soo aragnay sida loo geliyo item risk. Waniga marka items ka sameeyni waxyaalaha ugu muhiimsan ayaan sheegnay waxa kamid ah marka in items ka abuurinay in itemada lagu xiro accounts ka ama GL accounts ka general ledger accounts ka marka waa in la isku map gareeyaa baan leeyahay inkastoo system ku automatically u qaatay haddana hadhow wax laga yaabaa inaynu abuurno items kale items kale marka aan abuurino waxa muhiim ah in la sameeyo haddu item kaasu yahay inventory oo wax quantity iyo wax la xiriira u yahay in account-nada saddexda lagu map gareeyo waa series account-ka inventory account-ka iyo cost of series account-ka information-nada kale waxaan nidi qofkii doonaya waa optional uu isticmaali karaa cost method-ka aan isticmaalayna waa FIFO and waa la jirta average cost-ka iyo level waxyaalaha aynu soo qaadnay ee kale cashirka hore waxaan nidi marka opening balance-ka la gelinayo waxaad ogaataa opening balance-ka marka aan gelinno in ay marka hore loo baahay balance sheet-kaasi dabcan waxa shirkadan shicibka u danaya waxaan ka soo qaadanay inay tahay shirkad hore u jirtay oo transactions hore dhaceen oo ama manual isticmaalaysay ama program hore isticmaalaysay oo marka hadda rabtay inay ku soo wareegto system-kana computerized-ka gaar ahaan BG3 waxaan marka balance sheet-ka waa la soo qaataa waa in opening balance-ka la soo qaataa oo balance sheet-kaasi ay xidhaa total assets-ka iyo total liability-ka iyo risk-ka sidoo kale waxaan nidi account-nada la yiraahdo account receivable-ka inventory-ga iyo account payable saddexda account iyagu way ka duwanyihiin account-nada kale iyaga account kale ay sii leeyihiin oo yaryar oo ka hooseeya iyaga waxaa la yiraahdaa parent account control account waana waxaan u bixinay subsidiary ledger account receivable oo kale waa macaamiisha lacagta lagu leeyahay macaamiisha lacagta lagu leeyahay yaa lagu leeyahay marka waa ina tiraahdaa waxa ciddii lagu lahaa soo qaada waa jilab iyo qansax iyo jeerin iyo gulaan saddexdaas lagu afartaasa lagu leeyahay waliba kaasina jeerin isagu afar kunbaabuu ku leeyahay shirkadda oo advance buu sii bixiyay marka advance-kana negative-kaasi inuu sii siinana sidoo kale account payable account kale ilaahda waa isna waa lamid baan nidhi isna waa in la helaa ciddii kasii hoosisay ee nagu lahayd lacagta marka saddexdaas shirkadood baa lacagta inagu labaanu lihi saddexdaas shirkadoodna waxa weeye mid baynu inagu lacag usii qadiinay oon horumarin sii siinay accountka la yidhaha inventory waa badeecada taalla mar 120 weye laakiin waa in tafaasiisheedii 120 waa in tafaasiisheedii la helaa marka waanu yihi itemiski waynu abuurnay oo waa aqua brispas delidaneed quantity-ki ka taalay coskiga iyo amountki lacagtaas 120,000 ee sootalkaasi iyo 120,000 ee sootalku waa in iswaafaqaan shan iyo soddonkan waa iswaafaqaan kontonkan waa iswaafaqaan waay marka inagu hadda waxaynu gelinay only itemiski oo detailka ahaa iyo inventory-gii iyo accounts payable-kii marka waxaanu yidhi balance sheet-keena haddaynu tagno inagoo soo gelinay wax mise haddaynu imanka customer iska tagno waan idhaha customer ledger-ka na tuso ama customer balance-ga waynu haysanaa customer iski kuwa lacagtii waynu haysanaa lacagtii laakiin mushkiladu waa maxay mushkiladu waxay balance sheet-kii kama muuqanayso balance sheet-ka markaan idhaahno nothing is coming here yaa wax balance-ii ma soo baxayo sidii quickbooks-ko kale ma soo baxayo marka maxaa loo baahay waxaan iyaga general ledger iyaga waa in loo geliyaa waa in la geliyaa haddii alaba ku ruu yahay waa inaynu gelinaa waynu iyagu toos ledger-ka usoo gelinaa ledger-rada waynu toos usoo gelinaa
يعني لي وواحد وي يو إنه سوق اللي كاستمر سكي فند ريسكي يولن هذا نوع يعني يجينا ليجر كل كده ما كسيد إنه ليجر كأو جرين هين يعني شيء ناسي بالانس شيت كي ناسي إنه سوق بحده واي ما كان كل اللي جرين هاي سؤال شو حساب تحقين جرين حساب تاس وحين كل جرين ناس اللي مينتين مينتين وما يقصد واحد لقى أبوه يا ما أوبن بالانس كل جرين لو واحد شارت في كاونت كيني بنتينا شارت في كاونت كيني هالكاس يصير ركتان إن وحكى سو بحياة أكاونت ذي شركة تشتري مالسي كاشن هان تشيكن أكاونت سيفو بلوسكي أكاونت سو لما سو بحياة بس كم حلو بهاي إن إنه هل كافي قليلو إن بس هل كاس وإن إنه لأن شارت في كاونت كينا وما جنرال شير أكاونت ذي الناس ورد العكس تاعي مكان الله بقول يصدق كده توتال أسد كايو أنت لما تدو وإن قليلنا بس كم حبيس محل سمعنا مرك سمعنا وإن أنت كنا لكم وإن لأن أكاونت بيجيني بالانس account beginning balance iska markay soo saarno daaqa daayir waso baxaysa waa inuu doorana date-ka in green waxaanu December 27-keedii ee shirkadan xisaabtii soo wareegaysa system-ka waa inuu date-ka ku dhufataa 2017 okay baan oranayna then waxaanu soo baxaysa markaa hadana shaashada halka waxa ku qoran ka account-nadii aan doonayni oo general shirkaynahay waa inuu markaa halka gelinaa buuxina markaa waxa leenahay halkaas in tigina cash in hand waa 4 kun bank ama checking account kun waa 3 kun halkan waa inuu tagnaa waa inuu gelinaa 4 kun 4 kun waa inuu gelinaa 3 kun 3 kun account receivable halkaas in maanta ka gelinaa marka account receivable 5 iyo 3 kun balay 5 iyo 3 kun وين جرين ناسنا شن يسودن كن وهي هاي معاك لو تشيره inventory بقول لا تنكن inventory واكا بقول يا لا باتنكن وحين نقول نادنا يا اوكي equipment وافركن equipment halka marka wax weeye halka imika in property and equipment buu isku daray hadda doonana waxaan kala saari karnaa oo wax weeye waa inaan dib soo abuurnaa account ya imika laakiin for the time being aan iska sii gashanno hadda total key property qalabkii oo dhan iyo fixed asset kii oo dhan buu isku qaaday hadda waan iska sii gelinaynaa in hadda waan kala saari doonaa marka intaas waa imisa lacagtaasi hoobi 4 kun weeye intaas isku noqoneen equipment furniture iyo auto and trucks koobiyo fartan kun koobiyo fartan ka kun baan in gelinna hal mar baan gelinna hadhow laakiin waxaan kala saari karnaa hadii aan detail u baahno koobiyo fartan kun laba qol isoo dun kun baan qodis total assets ki waayta laba qol isoo kun accounts payable baan tigana isna aan gelinna konton kun accounts payable waa kan koobiyo konton ما كنتم بوا كنتم كن كابيتال دارم الكابيتال نوح نقلنا بقول يستيتم كن بقوليو كابيتال كينا عندنا نو أوكي بقوليو أمسة سديتم كن بقوليو سديتم كن u fiirso mar kaste halka hoose total key haga waa 230 kun hagan waa 100 kun difference waxa jira ah 180 kun 180 kun waxaan waa capital dividend trial balance gena si zero bin qolsa imi kan ugu balance sheet baynu gelinay laakin income statement laftigiisa waa la gelin kara hadda soo sameeyay income statement hore balance iskiisa halkaas waa adagta assets and expenses liabilities equity and income inta halkaan la gelinay macna waa debit iyo credit sida kale la doon fahmno marka saasa loo gelinaya hawshi dibadda waxa la leenahay okay close balance sheet keen baad aan tagnaa dibadda neegin balance sheet keen okay good balance sheet keen marka way timid hadda balance sheet keen ni dadu fiirsato is correct waa sax cash in hand account receivable inta waa kan assets ki inta waa equipment qalabki inta waa total assets ki
total liabilities-kina waa kuwa capital-ka waa ka saasaa marka loo gelinaya waliba option-ka markaynu sii tagno waxaynu oran karnaa haddii june baan joognaa maya waxaan doonaa december december in laga dhigo meeshan waya ok december waa halkii baan joogna waa halkaynu dhaydkii aan soo qaadanay inu dhaydka salgelinaya sidaasaa markaa loo gelinaya general ledger-kii iyo customers-ki iyo vendors-ki iyo marka iminka opening balance-ki oo dhan waan gelinay hadday tahay general ledger iyo haday tahay subsidiary ledger-ki labadiiba kadib dabeedna waxaan u diyaar garoobeynaa sidii aynu transactions u gelin lahayn cashirkan marka halkaas aynu ku joojinaynaa waa inoo ka dambe insha allahu tacaala.